isuduu yara wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ee gobolka Sanaag Xuseen Xasan Talaahi ayaa maanta xilkiisii ku meel gaar ah ugu wareejiyay kusimaha isuduwaha cusub ee Ahmed Maxamuud Cabdi Maahir oo wasaaraddu u soo igmatay xilkaasi waxana munaasabadii xil wareejinta ahayd oo ka dhacday holka wasaaraddaasi goob jooge ka aha barasaabka gobolka Sanaag qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada qaranka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi waxana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay isuduwii hore wasaaraddaasi iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay halkan ku wareejinaya xilkii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiga ee aan isduwa ka ahaa waxaan ku wareejinayaa si ku meel gaar ah Ahmed Maahir Cabdi oo ah maamulahaygii wasaaradda deegaanka taasoo ay isaga garteen wasaaradda qoraa ka soo baxay oo taqaanaa in lagu sii wareejiyo xilka ninka laga xilkaan yari wareejiyo for the time being Ahmed Maahirna uu xilka sii hayo insha Allahu ta'ala xilka la igu wareejiyay إن شاء الله تعالى وحن إلهي كبريايا إنان إلهي يقوحي بان إلهي كبريايا سدوهيغا حسين تلاهي أو وسارد المدردير رنتي كسو شغين شري وحويا وحن لا يهاي سيدي أمبان أبهانا يانكو بلا شغين شري إناد إلا شغيس فيل كان إمين كان لإيغان لإي مقعابي وحو باهن يشاق بلاران حدي آن لإيغلا شغين دونين وحويا نو آن شغادا سيدا إيطاي لإيغلا شغين رنتي waxa weeyaan ma aha mid aan ku filan karo ama wax ka qaban karo ama ka soo bixi karo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qayaha leh ay xilka isugu wareejiyeen waana sunnaha dowladnimo in la isku wareejiyo waxaan ballan qaadaynaa inaanu horena sidaan ugula shaqayn jiray wasaaradda deegaanka iminkana aan ula shaqayn doono ninkaa xilka ka tegayna khayr ku rajaynayaa in ilaahay ku faro oo ku siiyo ka badanba adiga Ahmed Maahir xilka lagu soo wareejiyeyna ilaahay ha kugu asturo hana ku fududeeyo xilka soo shaqeynay muddadii aan gobolka joogayna la shaqeynaynay nin maaragtay karti leh hufnaan maxaan ku dhahdaa xilkasnimo iyo deegaanka iyo dhulku sidoo kale yahay runtii khibrad rugcadaa ku ahaa waxaan kugu ducaynaynaa xilka waxaan leenahay muddada aad haysid allah ku fududeeyo jiray baasha bixisho fara baan ku haysa gobolkana run ahaantii sidoo uga hawlgalayo sidii maaragtay u arintaa ugu dadaali jirayna aad baan u bogaadinaynaa howl adag oo qaran buu ahayn jiray waxaan leenahay dee sunaha dowladnimay tahay qor isku dhiibkaasoo marba xilka cid lagu eego isna ma tegina uu sii shaqayn doono haddii ilaahay yidhaahdo isuduwaha cusubna waxaan leenahay ilaahay hawsha ku fududeeyo waa howl ballaaran waan kula shaqaynaynaa oo ku baal taaganahay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhankiisa uu la shaqayn doono isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi soo magacowday isuduwii hore waxaan karaynaa inuu ahaa isuduwe wax badan soo qabtay runtii wax badan soo qabtay waa nin muxtarim ah oo bilxaqiiqan maxaan ku idhaahdaayey gobolka iyo degaamada uu hoos yimaadaba wax badan kasoo qabtay adigana waxaan lixilka allah ku fududeeyo aan u kala wareejinay labada mas-uul ee kalaa isuduwii hore iyo isuduwaha dambe ee kubeelgaarka ah sida ku cad qoraalka wasiirka deegaanka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay soo qortay sidaa awgeed waxaan leeyahay allah idin fududeeyo gabagabadiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley waxa uu xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgabo